madaxweynaha koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen waxa uu soo saaray musharaxiinta ku tartami doonta shan kursi oo aqalka sare ee soomaaliya ka mid noqonaya markabka doorashaduna hadda waxa uu ku sii dhow yahay baraawe waxa uu qaadi doonaa toddobaadkan gudihiisa shan senator oo cusub kuwaasoo tirada guud ka dhigi doona sagaal senator oo ilaa haddaas markaasi la filaya inay noqdaan foolaadka 54 xubnood dib ayaannu u eegi doonaa xubnaha lafta gareen uu soo saaray wakhtigan cidda saamaynta ku leh iyo sida ay ku yimaadeen shaqooyinka ay hadda hayaan xubnaha loolanka dhabtihii dhex mari doono iyo qofka u dambeeya ee loo filaya jagada senatarnimo inuu ku soo baxo kursiga koowaad waxaa si wada jira ugu wada qoran aadan cabdinaasir maxamed iyo maxamed xasan aadan tabinteennii maanta waxaannu ku sharaxnay qofka uu yahay aadan kursigan waxaa horey ugu fadhiyey senator xuseen sheekh maxamuud mid ka mid a xubnaha xisbiga madaxweyne hore xasan sheekh maxamuud xuseen nasiib uma yeelan wakhtigan inuu ka mid noqdo aqalka sare kumana soo bixin liiska rasmiga ee lafta gareen aadan waa mid ka mid a xubnaha sida dhow ugu dhow lafta gareen mar ayuu ahaa madaxa habmaamuuska lafta gareen ee madaxtooyada koonfur galbeed ilaa ugu dambayn uu ka mid noqday golaha wasiirada ee dowladda federaalka ee soomaaliya hadda jooga maxamed oo ah musharaxa kursigan kula tartamaya aadan ma aha nin saamayn badan leh waana mid ka mid a kuraasta in la xirayba ay ka dhigan tahay ayay leeyihiin dadka faallaynaya kuraasta koonfur galbeed labada bisha agoosto waxaa la filayaa in aadan cabdinaasir maxamed ka mid noqdo senatarada aqalka sare ee dhaarinta sugaya kursiga labaad waxaa ku wada qoran doktor xuseen maxamed daahir iyo xasan maxamed nuur kursigan wax badan kama duwana kii koowaad ee aannu ka soo hadalnay marka la eego labada qof ee lagu wada qoray muhiimaddu waa doktor xuseen maxamed oo hadda ah agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka koonfur galbeed si dhow ayuu lafta gareen saaxiib ula noqday ilaa imaanshihiisii dhinaca kalena saameyn xooggan waxa ku leh jeneraal mahad cabdiraxmaan oo ah taliyaha ciidamada asluubta oo xilligii lafta gareen madaxweynaha ka noqonaya koonfur galbeed ahaa mid ka mida laacibiinta ay adeegsatay nabad iyo nolol durba saadaasha la bixinayo waa in kursigan uu ku soo bixi doono doktor xuseen kursigan waxaa horey ugu fadhiyey timiro maxamed cali oo aan saamayn badan lahayn muddooyinkii ugu dambeeyey kursiga saddexaadi waxaa ku wada qoran loolankiisa samsam ibraahim cali iyo shariif xaaji cismaan kursiga wakhtigan aqalka sare waxaa ku fadhiya samsam oo dhinaca dhigaalka ee aqalka sareej ka haysata nambarka 54aad waana qofka keliya ee xubin hore ah ee liiskan ka soo muuqatay ilo xogogaalihi waxa ay noo sheegeen inay aad isugu wanaagsanayeen lafta gareen oo aysan qayb ka ahayn duulaamo siyaasadeed oo lagu qaaday dhinaca kalena fiila soomaaliya uma arkayn qof dhib ku ah doonisteeda saadaashuna waa inay mar kale ku soo laabanayso aqalka sare kursiga afraad waxaa ku loolamaya maxamuud maxamed garabey iyo nuur buubow cadow horey waxaa ugu fadhiyey cabdulaahi cabdi garuun oo aan hadda liiska ku soo bixin ma jirin dagaal siyaasadeed loo saaray sida aanu ogaanay garabey oo ah ninka la saadaalinayo waxa uu ka tirsan yahay shaqaala hoosaadka dowladda hoose ee baydhaba ma ahayn nin ku foogan siyaasadda magacaabiddiisuna waxa ay soo baxday habeen ka hor oo ay kulmeen lafta gareen in uusan aragtida koonfur galbeed ka leexan karin ayaana qayb ka mid ah durba ay saadinalinayaan dadku kursiga shanaadi waxaa musharaxiin u wada ah ayaan aadan cabdilaahi iyo farxiye nuur aadan waxaa horey ugu fadhiya kursigan senator ilyaas oo ka tirsanaa urur siyaasadeedka himilo qaran afar sano mucaarad ku ahaa nabad iyo nolol laba sano oo uu saaxiibtinimo ka raadinayana lafta gareen ugu dambayn karkaarka ayuu weydaariyey labada gabdhood ee ku wada qoran taariikhdooda ma aanan helin aan ka ahayn inay qaraabo dhow la yihiin lafta gareen guulaystaha la saadaalinayo durba waa ayaan aadan cabdilaahi ugu dambayn arrin kale oo in la wariyo mudan lafta gareen oo ka jawaabaya fariintii uga timid dhiggiisa jubbaland axmed madoobe waxa uu laalay kursiga xiisaha u yeelaya hardanka doorashada ee labada maamul ee dariska ah waxaana uu ka dhigay saddexda kursi ee la laalay axmed madoobe oo iba furay doorashada aqalka sare mar kale ayaa banooniga dhankiisa loo weciyey lafta gareen iyo axmed madoobena waxa ay dheelayaan wax u muuqda dhudhuumashow siyaasadeed kaasoo ugu dambaynta aan la garan doonin biyodhaca cidda laga guulaysan doono hidaaya online w
waxay ka caawinaysaa barashada quraanka higaada adkaarta iyo sidoo kale luqadda carabiga wixii faahfaahin kara xidhiidh nambarka shaashada kaga